saaxiibayaal halkan oo warbaahinta Kaahiye Media dhacdooyinka ugu dambeeyay wararka ugu dambeeyay ee xogta ah ee soo dhacayaan halkan kugu soo gudbinaa imankana magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaa sheegay in ciidamo hor la soo tabay wadooyinka waaweyn ee ka kooban tahay magaaladaasi wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland la dhigay wadooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah ee magaaladaasi ciidamadan oo u badan boolis ayaa la sheegay inay sugayaan amniga munaasabada loogu dabaaldegay sanad guuradii 21aad oo ku beegan markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland oo la filayay in 4 bisha soo aadan Agoosto ee sanadkan laga dabaaldego guud ahaan deegaanada maamulka gaar ahaan magaalada Garowe dad ku sugan Garowe ayaa soo sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa heegan sare ku jira isla markaana mararka qaar ay baaritaan ka sameynayaan gaadiidka iyo qofka ay ka shakiyaan magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemaya dabaaldegida 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska maamul goboleedka Puntland waxaana munaasabada ka qayb gali doona madax fara badan waxaana munaasabadan la soo dhaafay sanadkii tagay 2018 ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre amniga guud ee magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyay waxaana ciidamada loogu daadiyay wadooyinka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sugidda amniga waxaana magaalada Garowe ay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaana ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay uusan wanaagsaneyn xiriirka ka dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland waxaana haatan amniga guud ee magaalada Garowe la soo sheegay inuu yahay mid aad u hagaagsan saaxiibayaal dhacdooyinkii wararka ugu dambeeyay warbixinada halkan isha ku hay Kaahiye Media subscribe saarada channelkan ku cusub tahay sidoo kale like share la wadaag saaxiibada oo ku maasantii daawashadiina nabadgelyo.